abaara 10kii iyo barkii barqanimo ee maanta ayaa weerar xoogan waxaa lagu soo qaaday xarunta degmada Hoolodaag ee magaalada Muqdisho. Weerarka ayaa waxaa loo adeegsaday gaari nooca loo yaqaano saarufta, sida ay cilaa xoogaal ay noo sheegeen. Qasaaro xoogan oo dhimashada dhaawac ayaa ka dhashay weerarkani gaariga loo adeegsaday. Afhayeenka maamulka gobolka Banaadir oo halkan saxaafadda kula hadlay waxa uu sheegay in 3 qofood oo kaliya ay ku geeriyootay, tiro intaa ka badanna ay ku dhaawacmeen. Afhayeenka waxa uu sidoo kale u sheegay in ay baaritaano wadaan oo ay xogta rasmiga ay soo gudbin doonaan. Aanka ay xaruntaan ka shaqeynayay ayaa ka hortagay inay gaariga istaajiyaan. Markaana gaariga wuu isqarxiyay, waxaa ku geeriyootay ilaa hadda inta la xaqiijiyay 3 askari oo ka mid ahaa kuwii iyagu isku dayay inay istaajiyaan gaarigaasi. Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ayaa isaguna ku dhaawacmay oo dhaawaciisa fudud yahay. Meeshaan waxaa ku yaalay dugsi Qur'aan Nasiib Wanaag ardaydii oo markaa la fasaxay ayuu qaraxa dhacay. Ilaahay ayaa ka badbaaday, ilaahay ayaana la mahadaasi. Inta ilaa iyo hadda la og yahay waa intaas. Marka laga soo tago khasaaraha uu sheegay afhayeenka gobolka Banaadir, waxaan la hadalnay sidoo kale qaar ka mid ah dadkii goobjooga u ahaa dhacdadani oo inoo xaqiijiyay in dhimashadu ay la eg tahay 10 qofood. waxaana goobjoogayaashu ay noo sheegeen sidoo kale in xilligi qaraxa uu dhacayay dad aad u fara badan ay halkan ku sugnaayeen, kuwaasi oo shaqooyin badan halkan loogu qabanayay. Wiilkan ayaa ka mid ah dadkii ka badbaaday qaraxan, waxa uu ka sheekeynayaa sida ay wax u dhaceen. markii meeshan waxa ka dhacay in aniga gaarigaana watay, meeshaana ku baakintay, waxaa rabnay marka warqad oo shati ina degmada Hoolodaag inaan warqad ka jarano. warqaddi mar alaala mar alaala markaan gudaha galnay aan gudaha ku jirno oo waxay ahayto warqaddii yarkan la socday, warqaddii gudaha u galay, aniga bannaanka fadhino, waxaa yidhi qaraxan. wallaahi si aan naqno iyo si kale muurma ka hayno, anigana dhinacaa kale derbiga waxood ma ka dumin, dhinaca kale oo gadaalaan ka soo wareegnay. sidii aan hadda bannaanka ku nimid, alxamdulilahi rabbil caalamiin. wallaahi aniga waxaan ku arkay waxay ahayto dad dhaawac u arkay, laakiin inta kalena waa ambalaasadii iyo ummaddii iyo meesha lagu soo shamuumay. dad dhaawacna waa jira, ilmo dugsi, masaajidka waa kanaa saan u naqday, gaariga aan watana saan u naqday. alxamdulilahi rabbil caalamiin, haddaba intaa ilaah noogu sameeyo alxamdulilah. waxaan ka dhacay goobaha uu burburka u geystay waxaa ka mid ah masjidkani oo weliba uu ku dhex yaallo dugsi Qur'aan. waxaana la ii sheegay in xilliga qaraxa uu dhacayay ardayda dugsiga aysan ku sugnayn oo daqiiqad ka hor la fasaxay. waa qaraxi labaad oo noociisa oo lagu weeraro mid ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir. waxaa hore loo xusutaa qarax noocan oo kale in lagu weeraray degmada Wadajir ee gobolka Banaadir oo khasaaro xoogan sidan oo kale ay ugu dhasheen. cabdifataax macalinuur, somali cable, muqdisho.